hindise ka soo maxday wiil ku nool muqdisho magaalo 30 sano ee la soo dhaafay astaan u ahayd wax kasta oo dib u dhac ah. Gaarigan dusha ka furan waxa uu eegayay gaadiidka tartamada caalamka ama kuwa raaxada. Waxaa hal abuuray Cabdullaahi Cismaan Daahiye, arday culuumta injineeriyada ka baxay. Si aan wax badan u ogaano geediga hirgelinta hooshan, waxaanu raaci doonaa gaarigan. Salaam alaykum Cabdullaahi. Sidee tahay? Iyo rag. Masha Allah. Ambali waa kuwa guulan ku rajaynaynaa. Cabdullaahi Cismaan Daahiye heerarka kala duwan ee waxbarashada iyo noloshiisaba waxa uu ku qaatay Muqdisho. Bilowgii hanaqaadkiisa waxa uu ahaa qof leh hibo u gaar ah, waxaana uu la soo baxay xirfad ilaa yarantiisa uu jeclaa oo ah farsamada gaadiidka. Isku dayo kala duwan oo uu sameeyey intii uu ku jiray waxbarashadii aasaasiga waxa uu la falgalay fahamka birta ilaa uu ka libin keenay. Sheekadan aan idinla wadaagayno ee gaariga dusha ka furan ee uu sameeyey wiilkan dhalinyarada ah ayaa xaqiijinteeda bilaabatay markii Cabdullaahi Daahiye uu aaday jihada waxbarashada heerka jaamacadda. Isaga oo hadaf leh ayuu jaamacad ku biiray sanadka markii uu ahaa 2017-kii bishii Agoosto ayuu iska qoray jaamacadda Hormuud ee Muqdisho, waxaana uu doortay kulliyadda injineeriyadda Mechanical Engineering. Arday ay wax uga bilaaban yihiin kulliyadda uu doortay oo ah mid u badan shaqo ayaa fasalka xaadiray hoor adag, ayaana maalinka u bilaabatay hirgelinta gaarigan lagu sameeyey Muqdisho. Hooshiisu waxay qaadatay muddo sanad ah. Jaamacadda Hormuud ayaana ku garab istaagtay ardaygan inuu xaqiijiyo himiladiisa. Cabdullaahi Daahiye oo ah hindisaha gaarigan iyo jaamacadda Hormuud waxay u ahayd tijaabadii ugu horreysay oo ay ku guuleysteen marka laga hadlayo qayb ka mid ah makaanikada ee sameynta gaarigan. Cabdullaahi Cismaan Daahiye waan ku booqanay jaamacadda Hormuud xilli uu ku jiray maalmihii ugu dambeeyey ee bandhigga gaarigan, waxa uuna la wadaagay sheekadiisa. Wallaahi horta weligii waa jeclaa mihnadan oo injineernimada ilaa yaraantiidii aad baa u jeclaay. Haddana heerka inuu gaariga soo gaarsaan waxa nagu dhiirigeliyay waa jaacadanada oo meel walba naga caawiday, oo maanta heerka inaan soo gaarno wax sameyno waxaan quruxda badan ujeedaan meesha kasoo bilaawdeen. Waxaa dadka qaar markay arkaan iyo markay arki jireenba waxaa ila yaabayeen qaarkood, xataa ay kugu foorjeenayeen. Laakiin alxamdulilah waa maanta in waxaan shay qurux badan. Dadkii horna la joogay maalintan jaacad ku bilaabeynay, isla hulkaas jaacad u ahaa markaa kuwa ku bilaabeynay aasaasiinay, waana project anaga gacanteena ku sameynay. Yacni ma ahan wax oo meel aan kasoo qaadnay ama aan meel kasoo guurinay, waa dhisaanka ujeedadna waa dareemi kartaa. Yacni hadda qofka markii mechanical engineering la dhahaana waxa ugu horeeya oo ishii soo qabanayso yacni wax kusoo dhacaya waa geerish iyo baabuur, yacni wax kale. Yacni sababto dadka information badan ama overviews u badan kama haystaan maadada mechanical engineering. Waana cilmi weyn oo maadmarkii mechanical engineering la dhaha waa cilmi baaxad leh. Laakiin barnaamijkan gaari shaqeynayo inaan sameyno aan soo saarno dhiirigeliyada koowaad waa maamulka jaacadda Hormuud University. Caqabado ayaa jiray oo uu wajahay Cabdullaahi Cismaan Daahiye hindisaha gaarigan inta farsamadiisa uu ku jiray. Waxa uu falcelin aan wanaagsanayn kala kulmay bulshada, oo oorahda ugu badan ee uu dhibsaday ayaa ahayd war ninkan ma waashay, hooshan kama bixi kartid, balse ma uusan niyad jabin. Soomaalidu way dhib badan yihiin. Yacni shalay anaga gadgaariga markaa bilaabeynay su-aashaada hadaa dib ugu raaco maadaama su-aashaas ayaan laakiin aan ku keenaa rabaa dada waxaana lahaayeen iyo waad dheelaysaan waad kaftamaysaan, yacni meeshaan shaqo la-aan ahaydiin waad daasheen iisoo dheeldheela, yacni erayo badan isticmaali jireen. Laakiin ilaahay mahadiisa waxa ah had gaarigan markii aan dhammaystirnay oo alxankii wixii dhan aan ka baxnay oo buufinay, dadka qaar markay arkeen inay aamin waayeen in dalka lagu sameeyey ee dhahan qaarkood gaariga soo jarteen dibadda laga keenay waa safar sameysan oo keliya inay dhahaan. Inta badan waxay u badan yihiin inay dhahaan ii sheegto le ninkan ma waashay, waa waali yahay, waa iska dheela, waxa qabta ma lahan. Marka annaga marka taasaa noogu dirigelisay falcelinta bulshada. Hadda uu kala kulmayo Cabdullaahi Daahiye isaga iyo gaarigiisaba waxay noqotay layaab, arrin suuragal aan loo arkin. Marka uu wadooyinka ku kaxeynaya gaariganna dadku waa ay ku soo xumaan. Haddaba Cabdullaahi Cismaan Daahiye muxuu ku doortay naqshadan gaariga dusha ka furan? Waxaa ogeynay nagu jirtay biri markaa soo saarnay inaan la aaminaynin because dadkaas isku dhahay. So marka waxaa ku fikirnay gaari dhisaankiisa dalkan oo sa-oolin, sababto annaga Soomaali ka Soomaali ahaan gaari dalkeena aana oolin, aana isticmaalin materialkiisana la isticmaalin inaan soo hindisno.
يعني وضتشي كدب يا دلال فربدن كنا كديرنا إن صو صارنا أوجد جاريا فرحت بدن وحول بو جاري لي هاي نولي هاي وحكمة مركي لغير بكون سيستم سيستمي بدن وجاري كشقيا كل سيستم يعني وصمالان هاد بدن على قدر أنا أربحين برت حق ملهم لكن حق إيش أكتر تلياني استعمال أريد تلياني وحلقونها رايتورة قابته بيها رايتورة ملهم مرك أنت كلا لكن سيستم كنا ولي هاي وحول سيستم هذا كلا وباورت لي ولي وكشقيا وانا جاري وحوا وجير اوتوماتيك معهن وجارير وجيره يعني مركز سوسي وديرين مركز فكين هادو دهان اسن دات كيس امين ويان دات سوا واحد قدر انا مركز نقشد عصب سؤالش اوي ديسي وماش اوي قولي هاي يعني ديزاين عصب وانا نوع ودرقو كو عصب يعني هادا تسيه دي لو فيريو يعني دات كو جاري كان جاري هادي جارو اكل هاي لامي يابلا لايك هادو واي لايم قاس مركز لو بحدد كولي يابيان اول اوي يابين وحكا لما هان يعني جاري نقشد ديسي كو عصب iyo maashi laakiin wixii wi fahmi laahiin marka qarkood ma aaminayaan dalka lagu sameeyo laakiin waxa xaqiiq ah wadankan in engineer joogan kali u baahan yihiin warshado een waxaana ilaahay mahadiseen oo janiskaas dadka rag galay aan kamid ahay alxamdulillaah jaamacadda hormuud oo ka baxay ardaygan ayaa door weyn ku leh halka maanta uu soo gaaray ardaygan hibada leh abdi mahad abshir xaraale gudoomiye ku xigeenka waxbarashada jaamacadda hormuud ayaa guul weyn u arka farsamadan ay hore u dhaqaajiyeen ee gaarigan sida aragteen ama maragta gobjoog ba ka ahaydeen waxa sameeyay jaamacadda ardadeeda gaar ahaan waxa sameeyay qaybta mechanical engineering ee ardaygii hadaayo gaariga waday oo tijaabinayay ayaa sameeyay bil awla dhamaad ee waana sanadka hadda la soo dhaafay uu ka qalin jiray jaamacadda qaybta mechanical engineering ka oo ah runtii asaga naftirkiisa takhasus Soomaali ku cusub oo jaamacaddu ay bixiso kaliyeed hadda Soomaali marka la fiiriyo mechanical engineering ee takhasuskaas runtii waxay cadeyn u tahay ama marqaati u tahay in maaragtay ardayda Soomaaliyeed ama institutionada waxbarashada jaamacadda Hormuud ee qaybta ay bixiso engineering kan inuu ama waxbarashada ay bixiso inay tahay waxbarasho tayo leh cadeynteedina ay tahay marqaati muuqda oo productigaas loo jeedo ee ardaydu maanta soo bandhigeen ee ardayda qaybaha engineering ko dhan waxay soo bandhigaan maxaa ku raadada real life projects marka laga hadlayo tacliinta sare faca jaamacadaha ka soo baxa waxaa lagu dhaliilaa in ay doortaan kuliyado aan wax badan ku soo kordhineen wax soo saarka iyo shaqo abuurista laakiin hadii la dhiirigeliyo hibada Cabdullaahi waxay soo saarisaa tobaneeyo boqolaal ama xitaa ka sii badan taasina waxay faa'iido u yeelanaysaa kaabayaasha kala duwan ee waddankan geeska Afrika Saleeman Xaji Cabdiraagi Soomaali Cable Muqdisho